kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan sidaan hore idin kugu sheegay waxa uu xambaarsan yahay macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaqaaiqda dunida ka jira, haddii ay tahay colaadaha iyo dhibaatooyinka laga baqayo in dunidan ay ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey in Hagen la geliyey ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha waddanka Suuriya, sidoo kalena waxaa la wargeliyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe kadib markii ay timid cabsi ah in laga yaabo in Suuriya uu ka dhaco dagaal dhex mara ciidanka Suuriya ee ciidamada Suuriya ku sugan ee Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba khatartan maxay ahayd? Maxaa dhacay? Maxaa lagu kala shakiyey? Maraykanka muxuu ka shakiyey? Ruushka muxuu sameeyey? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, iyadoo arrintan faahfaahsan oo si fiican aanu xogtan u soo ururinay. Waxaa sidoo kale aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan Shiinaha oo samaystay markabka labaad ee ugu weyn uguna tayada badan adduunka maraakiibta qaada diyaaradaha. Marka laga reebo markab uu Maraykanku leeyahay, kan wuxuu noqonayaa midka labaad ee adduunka, sidoo kale wuxuu noqonayaa midka saddexaad ee ay haysato Shiinaha oo ah markab qaada maraakiibta diyaaradaha xambaara. Haddaba xog ku saabsan markabkaas sababta ay u sameeyeen maxay tahay Shiinaha, wararkii soo baxayay Taiwan in laga yaabo Shiinuhu inuu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan uu qabsado, laakiin hadda waxaa la leeyahay hammigii ugu weynaa iyo qorshihii Taiwan uu Shiinuhu u degdegayo inuu qabsado iminka uu ka shakiyey kadib markii arrin muhiim ah oo uu ugu socday Taiwan Maraykanka uu qaatay. Haddaba maxay tahay arrintaas? Maxaa ka jira halkaas? Shiinaha iyo Maraykanka maxaa u dhexeeya? Iyadana xog kooban oo arrin muhiim ah oo loo baahan yahay bal inaad wax un ku ogaataan waxa dunida la isku hayo ayaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Labadaas qodob ayaan jecelahay barnaamijka inaan iyagoo si weyn loo soo koobay aad igula socotaan. Waxaad iga daawanaysaan channelka Nadaara Show iyo sidoo kale page-ka Facebook-ka aanu ku leenahay ee Nadaara Show. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa qodob muhiim ah oo maanta wararkii ugu waaweynaa ee dunidan ka dhacayay ay warbaahintu hadal hayeen. Waa tahay daawadayaal, muxuu yahay qodobkaas? Maxaa la isku hayaa? Maxaa dhacay? Haddaba waddanka Suuriya, sidaad ogtihiin, waa waddan ay ciidamo kala duwan oo isnacab oo adduunyada ka socda ay ku sugan yihiin. Suuriya waxaa ku sugan Iiraan, waxaa ku sugan Ruush, waxaa ku sugan Maraykan, waxaa ku sugan Turki, ciidan kala duwan waxaa ku sugan Ingiriis. Kuwaasoo dhan waa ciidamo haddana isnacab oo cadow isku ah oo haddana muxuu ahaa hal meel wada jooga. Marka maxaa dhici kara? Khatar baa dhici karta. Awal waxay ahayd khataraha waa laga xaalxaali jirayo, wax badan ma jirin, laakiin dagaalkii Ukraine ma dhacay, ma la kala shakiyey, qolo walba dagaal saddexaad ma u diyaar garoobaysaa
in qolo walba ay marka meel haday wax ka dhacaan ciidamadoodu waa wada diyaar saacad walba ilbiriqsi kasta waqti walba waxaa dhici karaa dagaal hal mar hadduu qarxana waa khatar waa sidii loo guda galay dagaalkii saddexaad barnaamijkan kii ka horreeya aan idinkugu sheegay waa tahay haddaba waxaa jira magaalo la yidhaahdo Natf oo ku taalla waqooyi koonfureed waxaa la yidhaha waqooyi bari ee waddanka Suuriya Suuriya waddanka waa la kala qaybsaday Turkiga meel buu control ah u haystaa Ruushka dhul ballaaran buu haystaa Maraykanka meel buu joogaa Ingiriiskii baa ku caawiya qolooyinkan kale iyagana Iraaniyiinta iyo iyaguna meelay joogaan marka goobtii Maraykanka ay joogeen saldhig ciidamada uu ku leeyahay Maraykanka waxaa la yidhaahdaa mantiqad Natf al-Raha waxay ku taallaa waqooyi bari waddanka Suuriya saldhig weyn weeye ciidanka Maraykan ayaa degan waa la og yahay calankooda ayaa ka babanaya diyaaradaha Ruushka ayaa weerar soo qaaday awal heshiisku wuxuu ahaa qolo walba goobaha ay joogto in lagu qadariyo oo waxa ka socda iyada ay maamulato laakiin Ruushka ilaa hadda Maraykanku waxay leeyihiin ujeedada laga lahaa maana fahmin meel ku dhow marka meel ku dhow ciidanka Maraykanka halka ay joogaan oo saldhigii ah ayaa dhowr gantaal waxaa ku dhuftay diyaaradaha Ruushka Maraykanka saraakiishiisii ku sugnaa Suuriya markii ay la hadleen kuwii Ruushkana waxba jawaaba maysan siin sidaa daraaddeed Maraykanku marka wuxuu siiri waa la idiindan leeyahay waa daandaansi sida uu yiri haddaad halkan ka arki kartaan taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska dhexe ee Maraykanka jeneraalka la yiraahdo Eric Orela waxa uu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid daandaansi ah oo ciidanka Maraykanka ee jooga Suuriya lagu daandaansanay haddaba saldhiggaas marka yaa jooga waxaa jooga 200 oo askari oo Maraykan ah guud ahaan marka ciidama Maraykanka ee jooga Suuriya waa 900 oo askari ayaa joogta marka markii weerarku dhacay Ruushkiina aysan ka jawaabin si fiican u hadlin ciidamadooda heegan baa la geliyey maadaama ciidanka Ruushka halka ka jooga Suuriya uu tiro badan yahay saldhigyo iyo ciidan iyo diyaarado iyo qalab badanna uu u yaallo Maraykankuse ay ciidan yar halkaa ku joogaan waxaa heegan la geliyey ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan si haddii ciidanka tirada yar ee Maraykanka Ruushku ay dhibaato u geystaan iyana jawaab ay ka bixiyaan haddaba khatartaas marka meeshaas ka dhacday ilaa hadda lama oga sababta Ruushku ay daandaansi u sameynayeen marka warar ayaa soo baxay la leeyahay Ruushku wuxuu rabaa dhowr furimood inuu ku furo Maraykanka maadaama Ukraine markii uu galay Maraykanku ay Ukraine hubeeyeen Ruushkana wuxuu rabaa dhowr jiho oo Maraykanka inuu furmo uga furo oo isna uu ku hubeeyo qolyaha Maraykanka naceb si markaa weerar loo qaado warar kalena waxay sheegayaan in Ruushka Iran ay fariisteen iyo Suuriya dowladda inkastoo iska tabar daran tahay ay ku heshiiyeen in waxa kan ciidamadan kale ee meesha jooga la argagax geliyo si wadanba ciidankiisa uu qaato marka laga reebo Turkiga oo isagu ay ka go'an tahay inuu gudaha Suuriya ku jiro oo saldhigyo ka sameystay oo si uu ammaankiisa u difaaco maadaama uu xuduud la leeyahay inkastoo dalalkan kale aysan xuduud la lahayn haddaba weli wax warar ah soo kordha ma leh laakiin khatartaas ayaa dhacday oo waa la isfarasaari gaaray haddii gantaalahaas ay ridayeen diyaaradaha Ruushka meel u dhow saldhigga ku dhacay haddii saldhigga ay ku dhici lahaayeen xiisadu intaa waxaa leeyahay faraha ayay ka bixi lahayd sidaan horey idinkugu sheegay adduunka xaaladiisu waxay maraysaa halis
mar walba khatar ayaa loogu jiraa dagaalkii saddexaad inuu bilowdo. Hadduu bilowdana dagaalkaas, saan horey u sheegay, cabsida laga qabo waxay tahay in hubkaas nukliyeerka ah saameyn weyn uu ku yeesho. Dad badan baa ila soo xiriiray markaan barnaamijkii hore aan sii daayay, waxay igu yidhaahdeen hub nukliyeer ah nadaarow haddii uu dhaco Soomaaliya ma saameynaa. Horta aniga sarkaal ciidan maahi, militarina maahi, laakiin qof wariya oo wax baara oo wax akhriya oo wixii uu arko isleh, bal dadka Soomaaliyeedna hala socdaan ayaan ahay. Laakiin qiyaastayda wuu saameyn karaa geeska Afrika, sababtoo ah dowladaha ishaysta ayaa geeska Afrika saldhigyo ku leh, sida Maraykanka Jabuuti uu degan yahay, Shiinaha Jabuuti uu degan yahay. Marka haddii dagaal dhaco meel walba oo saldhigyo ah, waa laga yaabaa in ay saameyn yeeshaan, laakiin xoogga intiisa badan waxa uu ku dhici doonaa dalalka istiriraaya, magaalooyinkooda iyo dadkooda ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Marka Ilaahay dagaal iyo dhibaato nooma keeno. Marka kulay aragtideedu waa sidaas. Waxaa noo soo socda dhinac kale, haddii aad Ruush iyo Maraykan ayaan ka hadlaynay, Shiinaha iyo Maraykankana way u nasan tahay. Cabsida marka waxa keenaya in laga baqo dagaal arintaa waay. Marka midda Shiinaha, Taiwan iyo Maraykanka ayaan hadda gudagalayna. Waata daawadayaal, qodobka kale ee barnaamijkeena Nadaara Show aynu ku qaadaa dhigayno waxa uu yahay barnaamijkan waxaa jiray muddooyinkan cabsi laga qabay in dowladda ama ciidamada Shiinuhu ay weerar ku qaadaan jasiiradda Taiwan. Jasiiradda Taiwan Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay dhulkiisa inay tahay, oo maray ahaataba gacanta dalweynaha Shiinaha ay ku soo noqon doonto. Laakiin arrinta ayaa ka hortaagan Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay saaxiibada yihiin ayaa degan Taiwan, oo iyagu markaa doonaya in Shiinuhu uusan soo gelin. Haddaba waxaan idin siinayaa caawa xog yaab leh oo ku saabsan Shiinaha ma wuxuu u doonayaa Taiwan inuu dhulkiisa ku soo daro oo iska caadi, sida Hong Kong ba ay u soo noqotay markii Ingiriisku ka baxay, mise ujeeddo kale ayaa jirta? Waxa halkan aan idinkugu hayaa xog ku saabsan Taiwan waxaa ka dhisan lix shirkadood. Midda ugu weyn waxaa magacee la yidhaahdaa TSMC ayaa la yidhaahdaa. Waa shirkadda adduunyada ugu weyn ee samaysa caqliyada elektroniga ah. Haddii aad joogto Japan oo qalab aad soo saarto, haddii aad joogto Maraykan oo aad qalab elektroniga rabto inaad soo saarto, haddii aad joogto Yurub, halka maskaxda elektroniga, qalabka maskaxdiisa, mobilada, wax walba, meesha laga xukumo oo taliska u ah waa Taiwaniintaas waay. Ilaahay awooddaas ayuu siiyey. Apple-kan aad u jeedid, iyo telefoonadiisa iPhone-ka iyo waxa kan, iyo kulli maskaxdooda iyo qalabkooda iyo wuxooda waxaa lala kaashadaa shirkadda la yiraahdo TSMC. Marka shirkadda TSMC khubaradeeda iyo waxeeda waa dad Taiwaniyiin ah oo aad cilmigaas u bartay. Maxaa dhacay marka? Shiinuhu marka muddooyinkan wuxuu soo saarayay qalab badan, waxyaabo badan, ganacsigiisa ku xiran elektroniga maskaxda waxay taalaa Taiwan. Haddii Taiwan wax dhacaan, Shiine waa ku daayay wax ka iibsanaya elektronig iyo wuxuu samaysan kara laba arko, ilaan adduunyadu waxbay ku xiran yihiin. Marka waa inaan sidaas aan u fahanno. Midda kale, hadda marka maxaa bilowday?
maraykankii waxay arkeen in shiinihii xarka goys yahay uu muxuu ahaa doonayo inuu taiwan galo oo shirkadaas iyo shirkadaha kale ee caqliga elektroniga ku shaqeeya uu meesha uu kula wareego. Marka maxaa dhacay? Aan bal sawirkan aan idin tuso. Sawirkan wuxuu muujinayaa jasiiradda Taiwan, waa meesha yarta oo dalweynaha Shiinaha badda u dhaxaysa. Marka muxuu samaynayaa Mareykanka? Calaamada cagaarka ee jiidan waxay ku tusinaysaa shirkadii qalabkii ay ku shaqeynaysay ee khatarta ahaa, iyo injineeradii iyo wixii oo dhan Mareykan baa loo rartay. Haddii marka Shiino aad Taiwan xitaa qabsatid, hadafkii ugu weynaa ma gaarin, sababtoo ah caqliyaddii iyo qalabkii aad wax ku samayn lahayd iyo wixii oo dhan halkaabaa laga haystaa. Hadda laptopkan baan isticmaalayaa, waxaa lagu leeyahay la yaabay laptopkan caqliyadda uu ku shaqeynayo iyo mobayladan caqliyadda ay ku shaqeynayaan awooddiisaba shirkadaha Taiwaniyiinta ah waay. Waad Google garayn kartaa, waad baari kartaa. TSMC baa lahaa shirkadda ugu weyn, ilaa lix shirkadood ayaa ku yaal. Waa tahay qaybtaas horta halkaasay ahayd. Marka maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay maanta wuxuu sameeyey Shiinaha markabka labaad ee adduunka ugu weyn ee diyaarada xambaara. Markabka ugu weyn waa Mareykan, kan labaad mid ah ayuu soo saaray Shiinaha, waana markabka saddexaad ee ay leeyihiin ciidanka badda ee Shiinaha, markabka saddexaad ee diyaarada xambaara waayahay. Markabkan marka muxuu ku weyn yahay? Bal aan aragno horta sawiradiisa. Waxaa leeyahay markabkan waa markab weyn, markiiba wuxuu qaadayaa 60 diyaaradood oo isugu jira kuwa dagaalka, kuwa helikopteriska, iyo kuwa sahanka sameeya. 60-kaas diyaaradood ayuu qaadayaa. Wuxuu sidoo kale toos ugu xiran yahay qamar sanaaciga ama dayax gacmeedka ayuu ku xiran yahay. Marka dayax gacmeedkaas ayuu ku xiran yahay, markabkanna wuxuu noqon doonaa awood weyn. Waxaa ku xirnaan doona gantaalo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa nukleerka ah, kuwa lagula dagaalo maraakiibta kale, iyo kuwa quusa ama gujisyada loo yaqaano kuwa lagula dagaalo. Marka muxuu intaas awooda ciidanka badda ah aad ugu diyaarinayaa? Wuxuu rabaa Taiwan inuu galo oo si hadhow isan cunaqabateen ugu dhicin shirkadihiisa uu shirkadahan Taiwan ku yaala ee caqliyadda elektroniga uu la wareego. Mareykankana wuxuu bilaabay sidaad daaragteen inuu qaato caqliyaddii uu qaato ayuu bilaabay. Marka bal waxa ay ku dambayso aynu aragno. Showgii Nadaara Show ama barnaamijkeennii markan intaa ayaynu ku hakinaynaa. Maalmaha soo socdana bal waxaan soo gudbin doonaa waxyaabo kale oo macluumaada. Mar walba barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay caqliyadda iyo waxyaabaha aanu aragno, waxyaabaha ku qarsoon ee ay dowladuhu isku haystaan iyo sida ay wax yihiin. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinay intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo, balse waxaan idinka iloobay in aad samaysaan YouTube-ka Nadaara Show, subscribe noo saara, tambaleelka furta si barnaamijyadan ay kugu soo dhacaan. Dadka iyaguna arkaya ama arka Nadaara Show page-ka la yiraahdo Facebook-ga, iyagana hana soo raaceen, like ha noo saareen, follow ha sameeyeen si macluumaadyadan ay u helaan. Mar kale waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.